ده موقف قرطه وشرعي شرعي ويا محله شرعي درا عيد ولا بو حي لهي تا ارتكلوغ يالا حيرارك يو دستورك دستورك و خقريو ايون بانا كان بورتنا دستورك و خقريا شرعي دا لوغ وايو ان حلبك حلب اللي مال شرعي لوغ وايو دستورك و قريا دستورك حلبانك و قريا معها كان ان ديغاك و قريا دستورك حديو ميد كميديش و خيو كوي ما جابان و كبخيا ميشا سال اجلجيت شرعي ده هو لو غدبيو تي هورايا تدنبه ده لو غدبيو او غدومي عيرو شرعي خير هوسات كيرا هوسو مركو غلي دورشده بدلي تي حدي لا اسكو قادايو تلوكل غورمانكا اي امينكا لا عيد لو اي ليهين مايرداسي waxay waayeen xuquuqdii iyo tii in ciiray distoorka ku qoray haduu bedelay xeerkii hoose ka distoorka deemuu bedelin marka waxay taala sharciyadu qof dadka baa lagu wada qaada tii ama waa laga wadaaya maanta maayaradu waxay marayaan halkii u dabeysay waa biyo qarqar soo gaaray waqti la istaan leeyay maaha hadii sa tan la itilaato kuraasi badan oo baarlamaanka aba la waayay oo ay ka mid yihiin xildhibaanada ka wareegay xildhibaanada ee gudoomiyaha baarlamaanka oo aanay u noqonaynin naruuro sharci u noqon mayso xeer hoosaad xeerkii baarlamaanku ka bedelay arrimaha yaryar laakiin waxa sax noqonaya aasaasiga dastuurka wax kasto ka hor imanaya waxa sharciye wax kasto dastuurka ka hor imanaya inay yihiin waxba kala jira sala ajliyad sharciyada haddii muslimka lagu dadka ay dadku ay u sibeeyeen hal lagu wada qaado hadii kalena waqti doorashada ku jiraayay taa hal een hagaajamada hal iska daayo waxa jira een sharci waa sharci waxana waxa la ilaahdaa diwa wareegto wareegto wasiir wareegtada wasiirku waxay ahayd een muddadan dambe ka hadhay doorashada oo ka horeysay een toqtiga la koriyay ayaa wasiirku soo saaray xeer inta doorashada ka hadlay xeerkaas deen ku lagu shaqeeyo oo u baneynayo de shuruucda dadka ay u baneynayso inuu soo saari karo wixii uu arko de islaax iyo walaac ku jiro iyo in waqtigu dhawaado hase yeeshee qoladaas iminka cid laa cid wax loogay ma jirtee force majeure wax la yiraahdo yaa ayay sabeeyeen ila cadow markaba qalay iyadoo sharciyada loo eegaya siday isu waafaqayaan iyo kaxoog weelanaya in digleetadii iyo xeerkii marka iyaga wali kabanaan naqdin xeerka la eegaya weelitadina waa siyeedii iyaguna halka way yimaadeen waa ka diiday cabashay nolol yimaadeen waan diidin waxaan ku niri wixii wareegtadii wasiirku soo saaray baa ku qasbantiine in sharciyada fuliya halka markay waxba ka waayeen intay meeshii tageen bay xog badan bay noqdeeno ayay intay fariisteen bay by force ku fariisteen by force loo ku yiri marka sharciyadu ayaga loo eegaya ilaa iminkana weli wax hadalo kala bixin wasaaradda marka shalayta maayir iyo maayir ku xigeen ayay doorteen iminkama waxaad leedahay maayirka iyo maayir ku xigeenka shalayda doortay waxba kama jiraan taas dee kuma oran wax sharciga loo eegaya qayinuunku hadduu fasaxana waa iyaga maamula haddii aanu fasixin qaynuuniyaddii baanu eegaynaa.